xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cuda ayaa xaflad ballaaran ugu qabtay hotel Adams ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo ka soo digarogtay xisbiyada wadan iyo kulmiye kana soo jeeda degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waran waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaashaasi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga u cud iyo uga mahadceliyay taageerayaashaasi ku soo biiray waxaana ka mid ah hadalladoodii. Marka labaad, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhallinyarada iyo bulshada faraha badan leh ee ka soo digarogatay xisbiyada ee kulmiye iyo wadani. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa, idin hambalyeynayaa, aadna waan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada waa xisbigiinnii isku soo dhawaada. Waxaan leenaa markaba soo dhawaada runtii hadal badan maan kicin, maadaama dee in badanna aad fadhideen, waqti badanna aad fadhideen. Toba cishaa horta doorashadii inooga hadhay, tobakaa inooga hadhay waxa weeyaan oo fariinta ugu muhiimsan aan u kacayna ahayd waa tobankii ugu hawsha badnaa, waa tobankii ugu waxqabadka badnaa, waa tobanka cishee ugu dadaalka badan, waa tobanka cishee la kala hormaro, la kala guulaysto. Marka waxaan idinku gwaabinayaa maanta halkan waxa iyana dhankooda ka dareen celiyay qaar ka mid a taageerayaashaasi ka soo digarogtay xisbiyada wadan iyo kulmiye waxaana ka mid ah hadalladoodii. Sababtan uga soo digarogtay ee nucud u soo galay horta waa kitaabka Ilaahay, may maqlasaan kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka uu faysal ku dhawaaqay ayaan uga soo digarogtay. Caawa waxaan cadaynayaa hadday u qurqursami weyday kambaynarkan ahaa ira, hadday u qurqursami weyday waxa intaa i raaca. Maalin baan ku yidhi war waanan lug laahay, waanan lug laahay, socodnay iguma jiro, nin gaboobay baan ahay. War gawaadh inaad soo wada qurxisay mid aan ku tago oon kambaynka ku qaadaysi wuxuu yidhi goboladan u kala dira. Haddabaadna kambaynernimadaydii Uxud baan la soo galay, laakiinse nasiib wanaag xisbigii aan u halgalnay halkuu ku dambeeyey weeyaan. Wuxuu ku dambeeyey qabyaalad, ardaa iyo in lala kala qoqobeeyo qarankeennii dhammaa ee Soomaalilan. Ma qabyaalad baynu raacnaa, mis qaran baynu raacnaa? Waxaan ahaa degmada Maxamed Mooge kana soo diyaargarabtay xisbiga kulmiye, kaasoo aan ku raacay ucid xisbiga cadaalad iyo daryeelka ucid inuu yahay xisbiga kaliyata ee ka maqantay qabyaalada. Ugu dambeyn waxaa munaasibadaasi soo gunaanaday musharaxa madaxweyne ee xisbiga ucid Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo uga mahad celiyay taageerayaashaasi ku soo biiray. Sidoo kale gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliilo culus u jeediyey gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ahaa dhaliishii Faysal Cali Waraabe u jeediyey. Cabdiraxmaan waxba i weydiisaba saaxiibkayba waata dusheed ka saaray ayri waa ninkaan noqdaa madaxweyne, noqdaa baarlamaan, inuu noqdaba siyaasu Cabdiraxmaan ku yimi saxaan suxaan kale iyo gudoomiye Cabdiraxmaan ku sameeyey shirgudo, waxa ilaa u sameeyey shirgudo laba nin oo kalu yidhi ila xukuma wadanka, taas waxay keentay in magacii iyo distoorkii la bedelo oo u jabiyo. Distoor wuxuu sheegayaa gudoomiye buu sheegayaa, gudoomiye ee shirgudood ma sheegay, waa inay shirgudood la sameeyo, gudoomiye baarlamaan la sameeyo wakiilo. Taas waa timaadkii dabadda keentay in lagu qabsado la makarafoonka oo isla feer si kale furfuray, waa tii taas keentay buu sheegay. Salaam alaykum. Baarlamaan waxaan doonayay beeshiis inay foodkeena siiso, codkeena siiso. Abdulhakim Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.